madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hoggaaminayay maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa saaka si wada jir ah xadhigga uga jaray jeelka weyn ee magaalada Burco oo sanadihii u dambeeyay dhismihiisu soconayay. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa salaan ka qaatay ciidanka asluubta ee jeelka ku sugnaa, waxaana uu midmid u galay qaybaha ay ka kooban tahay dhismaha jeelka weyn. munaasibad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarkani ayaa waxaa ka hadlay taliyaha asluubta maayorka degmada Burco Barasaabka gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen qiimaha uu leeyahay jeelkani cusub ee Burco. Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar bolog oo laba dumarka yahay, midi dumarka tahay, saddexna ay ragga yihiin. Afar baa dumarka ragga ah, halna waa dumarka. Waa kusoo maraynaynaa, kusoo dhowo madaxweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhig inooga jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyo ahaan hindisahan waxa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. maanta waxaan umaynayaa taliyaha qeybeedkii baa meelaha ka jooga maanta. taliyaha qeybeedka saaka ka jooga raggii hindise maanta iyo guddoomiye ku-xigeenka. markan baahida aragnay madaxweynihii qarankan u tagnay waqtigaa joogay axmed maxamed maxamuud siilaanyo, in badan baan ku qaadan xabsigaas inuu dhismo. wixii u horreeyay madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, waxa laala iyo wixii kharashkiisana degdeg aan u diyaarinayno madaxweynuhu guuri. sidaa daraaddeed aan qolada shirkadda iyo qolada asluubta imaan kuuli jeelkii gacantaa la saaro. madaxweynu waa kaaga mahadnaqaynaa. dhisnay mashruuc aad iyo aad u ballaaran. runtii anigu jeel ku sheegmayni ku sheegayaa ku sheegay waxaan leeyahy waa jaamacaddii dhaqan celiska. meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelasha u dhisnay bay u dhisan tahay. waa nidaam casriya. xabsiyada waynu arki jirnayo dee waxa ku dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. waxaanu leenahay anagu waxa weeyaan waa meel jaamacada waxa loogu talagalay qeyba waxbarasho leeyahay. madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ila heer jaamacadeed loogu talagalay wax lagu barto. waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa mudane Muuse Biixi. booqashadan oo gobolkan loogu yimid anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda rafaanka oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan. madaxweynaha oo ugu dambeyntii ka hadlay ayaa tilmaamay in jeelkani noqon doono mid wax lagu baro dadka, lagu dhaqan celin doono wax lagu baro, laguna dhaqan celin doono dadka qalloocda. waxaana ka mid ah hadaladiisi waxtarka dalka uleh. horta soomaalidu berigii hore ardaygu ku kafsan jirtay imika qolo dhalinyaro oo aanan iswaji aqoon, laakiin aanu kaftano ka hadashaa meeshan alaa facebooka ayaa wii dambe la soo kaftamisay. marka waxaan leenaa madaxweynuhu Burco ma tagaye meeshii dadka ku xiri lahaa kuwa iskala waayaan malaadigi ayuu si diyaarsanaya. marka la yaab malaho oo dee waxa maqlo Afrikada waxbaa la xidhaado jeel baa la samaystaado labaatan jiro baa la xusan yaado raggii ku jiray ka soo baxdo. laakiin qolo yar dhalinyarada waxaan leenahay warannaga labaatan jiro iyo uu soo joognay iyo kuwii ka adkaado xabsiga waa ka cararina. laakiin waxa weeye halkan halkii saldhigga waa dabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. hadalkii waxa iga horreeya odhan lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancelisa. marka waxaanu ka dhageynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taag waayena ummadda lagaga hay sharkiisa. dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laysku adkaysayo ma aha. laakiin qolada facebook waxa iyagu had iyo jeer kaftika halka xasaasidaa ka qaado. anagu jaamacaddii qancelisa aan joognaa saaka. khadar cabdirashaaq saleebaan, khadar hanad, bulsha TV magaalada Burco.